Wararka saaka naga soo gaarayo deegaanka Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ku ramayaan diyaaradaha drone-ka ciidamada Mareykanka ay duqeyeen deegaan u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aynu ka helayno ayaa waxa inta ku darayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab oo shalay galab la wareegay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo halka ka baxay oo ku soo jeeda deegaan aan sida kaga fogeyn oo lagu sheegay magaciisa Saar Saare ayaa la sheegay in diyaaradahan ay duqeyeen inkastoo aan la shaacin karin qasaaraha rasmiga ah ee Al-Shabaab ka soo gaaray. Dadka deegaanka oo qadka telefoonka noogu waramay ayaa sheegay inay mashquladu dhacday ha yeeshee waxay sheegeen in aysan xaqiijin karin qasaaraha rasmiga ah ee goobta ka dhashay. Al-Shabaab oo shalay galab la wareegay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dadka degmada Qalimow isugu keenay goob fagaare halkaas oo ugu qudbeeyeen, waxaana ay Al-Shabaab waayay u dambeysay wadeen howlgallo ka dhana ciidamada dawladda kuwaas dadka degmada Qalimow isugu keenay goob fagaare halkaas oo ugu qudbeeyeen waxaana ay Al-Shabaab waayay u dambeysay wadeen howlgallo ka dhana ciidamada dawladda kuwaas oo ay kala wareegayaan deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada deegaanka waa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dawladda federaalka ayaa ku sugan halkaas xilligan waxayna sameynayaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Mana jirto wax faahfaahin oo ka soo baxay dhinaca ciidanka dawladda federaalka, waxayna sheegeen saraakiisha oo aan qadka telefoonka kula xiriirnay inay jirto duqeyntaas ha yeeshee aysan shaacin karin qasaaraha rasmiga ah ee Al-Shabaab ka soo gaaray duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka Mareykanka, gaar ahaan diyaaradaha drone-ka loo yaqaano, ayaa dawladda Soomaaliya ka saacida duqeymaha dhanka hawada ah kuwaas oo ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan deegaanada iyo degmooyinka tirsan gobolkan, waxaana wadeen ciidanka dawladdu dagaal ka dhana Al-Shabaab. Mahad Xasan Cabdi baa tawakal magaalada caasimadda ah ee Xamar.